وفد كسعودي هي أضاها قرمد مدوبي قارهان نكوة قرقاركا أو أكور قليا حالدها كلدو أنا دقمد الدينصور عياه قاري هالكاسي وحانا وفد كان غيب كاها وزيركا قرشينتا يوم مالقشيك الدولد قبلاتك كونفور قلبيدي صوماليا وفد كان عياه مركيا هالكاسي قارين وحاسود ويمامون كدقمد الدينصور iyagoona kormeerro kala duwan ku sameeyay xiriyo ay ku sugan yihiin dad baraka xayaala oo degmada Diinsoor ku sugan waxana indheen ay ku sameeyeen xaaladda dadkaasi ay ku sugan yihiin kulamo kala duwan oo ay kula qaateen garoonka diyaaradaha maamulka degmada iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ah ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayay kaga hadleen sidii hay'adaha WFP iyo sidoo kale OJA ee qaramada midoobay ka tirsan ay u caabin lahaayeen dadka shacabka ah ee barakacayaasha ee ku sugan gudaha degmada Diinsoor ee gobolka Bay markii uu soo gabagabowey kulanka waxa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Ahmed Madow bin Nuno oo ka warbixiyay waxyaabaha ay kala hadleen wafdigan ka socday hay'adaha WFP iyo OCHA wafdi aan hoggaaminayo ee ona ka kooban madax ka socoto hay'adda WFP iyo OCHA ku soo gaarnay ee degmada Diinsoor ee wafdigaas oo ka mid ahaa madaxa bariga Afrika Mr. Michael madaxa Soomaali Mr. Arroyo iyo madaxa Koonfur Galbeed Ms. Fatmata iyo madaxa UN OCHA Mr. Ian ayaa maanta ku soo gaarnay Diinsoor muhiimadda booqashadan waxay ahayd maadaama dhibaatooyin badan iyo go'doon badan iyo abaar iyo isu kaashatay COVID-19 iyo ay ka jiraan guud ahaan Koonfur Galbeed gaar ahaan Diinsoorna ay ka mid tahay magaalooyinka go'doonsan inay indhahooda ku soo arkaan waana markii ugu horreysay madax intaan leeg ay imaado degmada Diinsoor waxaan booqanay meelo badan marka waxayna ballan qaadeen inay sii wadaan dadaalada ay sii wadeen ayna laba jibaaran mana aha keli arrimaha gargaarka leh inay wax ka qabtaan labada gacmood inay ku shaqeeyaan gacanna arrimaha taagan oo gargaarka u baahan in wax laga qabto ay ka qabtaan gacanta kalena la keeno mashaariic oo mustaqbalka anfici doonta dadkan si ay u gaaraan isku filnaansho ee mustaqbalka hadduu alidmo Diinsoor iyo deegaano kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka jira xaalado kala duwan oo ay ugu horreyso xayiraado saaran shacabka degmooyinkaasi ku sugan iyadoona maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya tiro dhowr jeer ay ka dalbadeen in la furo wadooyinka kala xiran ee Koonfur Galbeed gaar ahaan gobolada Bay iyo Bakool Cumar Guxurbaynta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.